iskuulka balanbaleh ayaa xaflad u qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub sida warbixinta noogu eegayo wariyaheenna cabdirasaaq cali deelle xalfadan oo isugu jirtay sagootinta ardayda fasalka sideedaad iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 ayaa waxaa ka qabsoomay iskuulka hoose dhexe ee balanbale waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada balanbale maamulka iyo ardayda iskuulka hoose dhexe balanbale waalidiin marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha iskuulka hoose dhexe balanbale idris yuusuf cabdi xaflada furitaanka iskuulka sanad dugsiyeedka 2019-2020 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha ku guulaysatay sanad dugsiyeedkii dhan ardayda waxaa leeyahay waxbarashadu waa shay qaali ah cid kasta oo wax soo saartay waxay ku soo saartay waa aqoon waxbarasho iyo dadaal ay muujiyeen waxaan leeyahay maanta dadaalka aad bilowdeen inaad arday kastiiba maadaama uu fasal ka gudbayo uu fasal u gudbayo inaad yeelataan hor u socod macallinka iyo ardayga iyo waalidku haddii ay iska war hayaan waxaa halkaasi ka soo baxaysa arday qiimo leh oo wax baranaysa qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iskuulka hoose dhexe balanbale ayaa goobta ka soo jeediyey waxa ay bareen macallimiintooda أنا مسرور في هذه المساء أن أمقل أمامكم لمشاركة في هذه الحفلة السعيدة بمناسبة افتتاح المدرسة من جديد بعدما كانت عضلة لشهرين ثالثا أوصي لطلبة وطالبات أن يستفيدوا من تعليمهم ويوصلوا لغاية الجامعات رابعا نحمد الله سبحانه وتعالى is to talk about the importance of education. Education is the backbone of the nation. Education is one of the basic need of human being. It is also process by which our mind develops. In other words, without education, we cannot become a complete person. It is the key to all success. Education is the only one thing is what can that can remove corruption unemployment and environmental problems dadku kala bahweeyo kala boosan abidkii aniguna bahweyntii barashada cilmiga iyo waxaan ahay barbaartii buugga qalinka loo suray ee meehi aab waan bogan oo beedad badan qoray bulsho yahay sidaas baro iminkana bugtayda iyo aanu bayra baabkay iyo beegsigaygii bulsho yahay bidhaantan bilicdeedu baahdo indhiheennu baafsheen waxa soo budhigay oo butaacadan ka soo kacay waa baari wiilka iyo boqor walaalka iyo bilan walaasha iyo baadsan gabadha oo wada bahoobo bilad weyn samaysto bulsho bila la wada baxay waana buugag badanoo baal weliba laga helo sooshiyaal bayaanshaha borosays tijaabshaha testis cudurka baahiyo bertiyus daweeyuhu bartankooda weeyo iyagoo dhex buuxaa niman baabka diintiyo bakhre iyo buruuj liqay fiqigana bisleeyo bee ciise kala jaray bartankooda weeyo iyagoo dhex buuxaa ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay macallimiinta iskuulka hoose dhexe balanbale iyo waalidiinta waxaan leeyahay waxbarta lagu celcelinaya waa sax dadku inay wax bartaan waxaa loo baahan yahay wax kale oo la yidhahda sabir in lagu safro waxbarashadu dhib ayay leedahay dulqaad iyo adkaysi badan ayaa laynkaga baahan yahay intaa ku darsada waxaa jiraya caqabado badan oo kusoo wajahaya waxaad kaga gudbi kartaa waa maxay inaad sabarto adkaysato ayaad kaga gudbi kartaa oo sideedaad ka gudubtay lix arday balanbale ardayda ugu buundasanaysa iskuulkaan ay ka baxeen waxay ku gaareen dadaal dadaal bay ku gaareen iyo macallimiinta waxbarintooda khayr allaha siiye middaas waa bishaaro iyo sharaf aad leedihiin weeye maandhooyow waidiin ducaynayaa dadaala annagu waalid haddaan nahayna waan dadaalaynaa cabdirasaaq cali deelle warbaahinta s b c magaalada balanbale